رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وانفعنا بما يرزقنا في الدارين. يقول المصنف رحمه الله: فصل. وتثبت القسامة في القتل بمحل لوث، وهو قرينة لصدق المدعي بأن وجد قتيل في محلة أو قرية صغيرة. وحنال كان كجلينا باب القسامة دل أعدد شيئاً لقرنين، لكن تهن وشره عدل وتهم أيوه يقاب كلو قل لها دعوة ديسة دو ديسنا لولا إيمان لها هي حكم في سبا. وحب الشيخ رحمه الله: وتثبت وسجنانيسا القسامة لا رأي سجنانيا في القتل دلك بمحل ميل وحلو ديلو محل لوث ميل تهن له وحلو ديلو، وهو اللوث كنا قرينة وعلامة تبين لصدق المدعي وعلامة موجنيسة إن كان مدعي ووحشيغن يا أورون شيغيو بأن قتل وبإن لديلو بأن وجد وبإن له لو قتيل قفل الدلي أو بعضه أما قيب كمذا في محلة ديغان تدقين يهي أي لقاها لي ومقالة وين كبحسن أو قرية أما تولى صغيرة أو ير لأعدائه ماشى محلة أو ديغان كيه تولى دنا ضد سقع هذا ويسا أي دقن صدح رمض بماشى كل شيء. الشيخ رحمه الله قيحتان كالقصامة وحليل هذا اصطلاحا حق شرعي صورة أي لا هاي قسامة وحلي له ذو أوتهم كأه هي علامة لغو قرن أيو كيني سيني قسامة النقط. باب كان أصل وحاوة حديث كوري أنو صومرني ونكيها قصة دي عبد الله بن سهل نيكا عبد الله بن سهل اللي له ذو سقي ركلا يا بحي خيبر بيتاجين خيبر يلو بيره كل حجراء يا بيره لوك لتجي الدين لك لتجينا نيكا عبد الله ها وميدو دي جيس كوغل قلنا يا بيرهجي كلا أركان ماشي أنا يهود كلي دجن يهود يا مسلمين تنا على ود بكر حيس رسول كوي مادن مركز صلوات الله وسلامه عليه رسول كوي يري وطار نيسان تحلفون وتستحقون دم صاحبكم كنتن دارود ايا طار نيسان كدبنا وحليدن سينيا ديغي صاحبكين. روايات كقاركود وحي اهايين وطار نيسان كنتن مركا دارتانا hogankii saleedin dibayaan ninka ku dhaartaan nin iyaga kamida ba kontan dhaarad inuu dilay ku dhaaranaysan kadibna hogankii saleedin dibayaan arinta amarku rasuulku yidii sallallahu alayhi wa sallam waxa yiraahdaa anagu waxaanan u jeedin kuma dhaaran karno been mishay karno haday saatahay wuxuu rasuulku sallallahu alayhi wa sallam iyaga marka idin dhaaranaya kontan iyaga kamida ba la idin dhaarinaya haddii kontankaasi ay idin dhaartaan waxba yaraatay aad ku yeelanaysaan ma jirto. waxay yidhaahdeen waaba niman yahuud aho dhaar ba aan aaminsanayn ma nimankaasaan anagu dhaartooda ku kalsoonaan karnaa. labadii dhinacba markuu arkay rasuulku sallallahu calayhi wasalam nimankii inaysan ku qanacsanayn anaa diyada idin siinayay wuxuu horta iska taga
diyadiina isagaa bixiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi marka sheekhu raximahullah, tathbut alqasaama, qasaamada waxaa la yidhaahdaa alaymaan alatii tujcalu cala almudacii, dhaaraha oo qofka dacwada oogaya laga rabo inuu la yimaado, kuwa ayaa la dhahaa qasaamada. ama waxaa la yidhaahdaa dhaaraha ma ahe, waxaa loo jeedaa dadka awliyada laftooda, iyadana waa lagu fasiray. wuxuu yidhi marka qasaamo oo filqatli ah waxay ku sugnaanaysaa bimaxalli lawthin, meel uu ka jiro lawth. lawth maxaa la yidhaahdaa? lawth xagga luuqada asalkiisu wuxuu ka yimid min atalwiith, waxa in la wasakheeyo. marka ninkan farihiisii baa wasakhaysan, dhiig baa loo sheegtay, marka isagii iyo nasabkiisii iyo farihiisii intaba waa la wasakheeyey. min allaathna waa yidhaahdeen culimmadu waa laga keenay, min laatha bimacnaa lafa, shayga markii xumaamada madaxa lagu wareejiyo ayaa la yidhaahdaa. yacni ninkan waxaa tuhun baa ku wareegaya, tuhun ayaa ku wareegaya. haddii marka tuhun uu yimaado oo meel tuhun le qofkii laga helo maydkiisii, dhaar ayaa waajibaysa. sidaana waxaan qabaa a'imada saddexda, imaamu maalik iyo shaafici iyo axmed, sidaa ayay qaateen. abu xaniifa ayaa ku khilaafay. taa macnaheedu waxa weeye dhaartii la ysku ogaa, alyamiinu cala almudacii, albayinatu cala almudacii, walyamiinu calaa man ankara, waa la wareejiyeyoo dhaartii baa waxaa loo wareejiyey ninkii mudaciga ah, oo aan dhaartaba lahaan jirin. sababta loogu wareejiyeyna waxa weeye qariinadan hadda meesha timid, daahirka ayaa ninkan xoojinaya inuu run sheegayo, saa darteed jaanibkiisa ayaa markaan xoog badan isagaa dhaarta la siinayaa. mar walba dhaarta waxaa la siiyaa jaanibka xoogga badan, oo ay maaragtay adiladiisu ay qawiga tahay. marka saasaa dhinaciisa loo mariyey. imaam abu xaniifisa wuxuu ku taagan yahay maya dhaarta nin baa iska lahaa qoladii mudaci calayhiga ahayd, nimankaasaa loo daynayaa. wahiya qariinatun, qasaamadii ayuu wuxuu rabaa inuu kuu sheego. haddana istilaax maxaa la yidhaahdaa sharcan qasaamada waxaa la yidhaahdaa? huwa wuxuu yidhi lawthku sharcan qariinatun waa calaamad, tuwaddix aw tubayin lisidqi lmudacii, aw tudhir, waa calaamad muujinaysa qofkan mudaciga inuu run sheegayo. marka dhinaciisii baa xoog badan maanta, saasaana dhaarta loo mariyey. waxaa kaloo la yidhi, waxaa loo yidhi sidaana liannaha ma'khuudatun min alquwa, yacni dhinaciisa ayaa xoog badan, saa darteed xaggiisaa la marinayaa. bian wujida, suuradeedii buu sheegayaa. bian wujida waaba in la helo qatiilun, qof la dilay. suurada qasaamadu qof la dilay waa in la helo. fii maxillatin, meel deegaanoo la degan yahay ayaa laga helay. aw fii qaryatin, ama tuulo yara ayaa laga helay, sakiiratin oo yar, liacdaa'ihi, dad isaga cadowgiisa ama qabiilkiisa ay cadow yihiin baana meeshaa iska leh. marka suuraduna wuxuu yidhi qof meyda waa in la helaa, qofkaa meesha uu ku dhintay waa inay tahay magaalo yaroo dad kooban degan yihiin, ama meel iska deegaan ah oo ka baxsan magaalada weyn waa inay tahay, dadka degana waa inay yihiin dad isaga cadow u ah ama qabiilkiisa cadow u ah. shuruudahan waxaa laga soo qaatay xadiidkii cabdullaahi ibnu sahal, qisadiisii, maxaa yeelay meeshu waxay ahayd degmo yar bay ahayd oo khaybar bay ahayd, iyo maaragtay beeraheedii, nimanka deganaa niman cadow ay ahaayeen oo islaamka cadow bay u ahaayeen, kuwaasaa laga soo qaatay. aw amase tufara, wuxuu tafaraqa canhu, waxaa ka kala tegay jamcun, koox, ama ninkii oo meydaa loo yimid, rag kooxaana meeshay sii yaacayeen. marka raggaa kooxdoo meesha ka dhaqaaqay, ragga unbaa ninka dilay, cid kale ma dilin. aw tafaraqa canhu, maydkii waxaa ka kala tegay jamcun, koox ayaa ka kala tagtay. walow, marka wuxuu yidhi taqaabala, haddii ay isgalaan
مسائلكي ومركب بالله مركب الصورة دي يتعرفي قيحتانكي يأدي الذي ورميي مسائلك أيوب بالله ولو تقابل صفان لو صف هذا إسكوري مدان لقتال دقال وانكشفوا ماشي نايكتغان عن قتيل النين لدلي وقتغان فإن التحم فانظر فيري إن التحم القتال إن التحم قتال دقال هذي ومضح اللي سلقاله أو اللي سلحقاله فلوثم ولوث في حق الصف الآخر صفكي كلوه يقعد وغوذة كسور جيدي ولضا أيال ساريا أو قرينة أيالها لي محايا لي لأن الظاهرة أنهم قتلوه سيدا حد الظاهر كا يقعد دلي وعدادي سأها وأنا إسسو قارين وإلا هدي عن صفكي إسلحقل ففي حق صفي صفكي سا أيال وحكم أيا محايا لي التحامنا مدعين عيد كلا نماشن مئمانين فالظاهر أنه قتل من صفي صفكي سأيا دبك كشو قاري أما عمدي ها هذا أما ها هذا خضع وإلا ففي حق صفه وشهادة العدل لوثون سوروح بالله بمسائله وحو إلى هذين لوصف أعيدنا أي وير الرسوس وقالا أعيدا كي استحق له التحام ورعه كدبنا ماشي نين ميدا لوغتاقو نكا ميت كا قولادي كسو هرجيدي وعدوي ساهيد قولادا ايا لغو حكوميا ايجا ايا هادا قرينة سارن تايو دارها لغا ربا ان لو ان يكون دارتان قولاداني هادي لكن لوادي سف اسم سو قاري لوادي سف هاديس سو قاري قولادا قعان توضو نكا ما سو قاري كارتو سادرت يددكي لچوغو سفكي ساها كواسا او بضان تايني ديلين ايجا ايا دارها اي كو وجهانيين xilliga waa xilliga marka seefta iyo waxa lagu dagaalamay hadda waxa lagu dagaalamaya gantaal iyo xabad meel fog wax ka dilaysa hadii marka qofkii oo dhintay la arko waxa la fiirinaya hadba xabada dhacaysa iyo meesha ay ka soo dhacaysa iyo qofkan meesha laga dili karo hadii marka safkoodan saf si wada jeeday ahayd aynan isku dhawayn qolada kale oo ka soo horjeeda lagu xambaaraya maxay leeyahay iyaga targetna uu ahaa kana soo horjeeday xabadoodana soo gaaraysa wuxuu yiri waa shahaadatu adlin lawthun calaamadihii lawthku hadan inoo tirinaya qaraayn baan sheegni sooma maxaa qariinooyinka noqon kara waa shahaadatu adlin qof adil markhaatigi lawthun waa qariino weeye qof baa wuxuu yiri adila hebel baa ninkaan dilay markhaati labaad lama hayo laba markhaati baana loo baahnaa meesha marka qariina ayaa jirta muujinaysa daahirku inuu yahay ninka inuu run sheegay wakada abidun wa nisaa'un haween iyo adoomana haday iyaguna dhahaan ninkaana dilay markhaatigooda iyagana waa la qaadayaa wuxuu noqonayaa lawf iyo qariino maxay leeyahay idrawul xuduuda bishubahaad baa isku ogeyn xuduuda ha laga fogeeyo wixii shubha ah saa darteed dadkaani markhaati ma galaan oo hadii wuxuu u yahay qisaas iyo dil haween iyo adoomi iyo markhaatigooda ma galaan hal qof oo caadil ahna ma gala iyo dhaar saa darteed waxay isu beddelaysaa qariino wakiila waxaa la yidhi yushtaradu waxaa shardi ah qoladan dambe tafaruquhum inay kala tagaano dad wada socdo oo wada jooga aysan ahayn muxuu uga jeedaa hadday dadkaani dad wada socday ahaayeen haweenkan iyo adoomadan iyo waxaa laga yaabaa inay soo tashadeen oo go'aan ay ku soo tashadeen inay dhibkaan ninkaan ay dembi u yeelaan haddii laakiin qof walba gaarkiisa loo wareysto gaar isugu haddana iswaafaqaan iyagoon is ogeyn waxay arrintaasi aad u muujinaysaa oo qariino tahay inay run sheegayaan waqiila waxaa la yidhi ushtaradu waxaa shardi ah qowlkooda marka la qabanayo tafaruquhum inay kala tagsan yihiin oo qof qof su'aalaha loo weydiiyey waqowlu safahi waqowlu wuxuu yidhi fasaqa qolo fasaqaa hadalkoodu iyo wasibyaanin ciyaal iyo wakufaarin gaalo lawthun isaguna lawth weeye fil asaxi wejiga saxdaa haddii mid faasiqa uu yidhaahdo iyo qoox fasaqaa ninkaanaa hebel dilay warkoodana lama qaban jiro laaqi buu ahaa hadda waxaa la leeyahay waa qariino iyo calaamad muujinaysa inay macquul tahay nimanka inay dileen ilmo yaryar baa waxay yidhaahdeen annaga arkayno hebel baa dilay warkooduna qabasho ma lahayn oo wuxuu ahaa muctabar ma ahayn waa qariino calaamad lagu dhaarin kara dadkii kufaar meesha joogta waxay dhaheen ninkaanaa dilay
hadalkoodu qabasho ma lahayn, laakiin waa calaamad, waa lowthun fil asaxi. Wejiga labaad wuxuu leeyahay maya lowth ma aha, maxaa yeelay intaanaan soo sheegnay dhammaantood hadalkooda sharciga markii la fiiriyo waa gayru muctabar aslan. walow dahara lowthun, haddii wuxuu yidhi calaamad iyo qarino aan helo, fa qaala axadu ibnayhi, labadii wiil oo meydka u dhalay mid ka mida ayaa wuxuu yidhi qatalahu, waxaa dilay fulaan, axmed iyo hebel ayaa dilay. wakadabahu alaakhar, kii kalena wuxuu yidhi been buu sheegay, badala lowthu, lowthkii waa buraya. wanagii soo marnay tanaaqud fi dacwa, mar hadday timaado meesha warku waa buraya. labadii wiil iyagaa dacwadan iska lahaa, mid ka mida wuxuu yidhi axmed baa dilay, kii kalena waa beentii axmed ma dilin buu yidhi. waa labadoodii iska lahaa dacwada, tanaaqud baa dacwadaa dhacay, lowthkii marka waa buraya. walow dahara, wuxuu yidhi lowthun, haddii qarina la helo, fa qaala axadu ibnayhi, labadii wiil mid ka mida uu yidhaahda qatalahu fulaan, hebel baa dilay. wakadabahu alaakhar, kii kalena uu yidhi been baa sheegaysaa, batala lowthu, lowthkii waa buraya. wafii qowlin, qowl wuxuu leeyahay laa yabtulu, lowthkii ma burayo, maxaa yeelay dacwooyinka kale sidaasoo kale kuma dhacaan. arrintii haddee qaybna ay ogoshahay qaybna ay diideen, dacwada kulligeed saa kuma burayso, laakiin qowlka hore ayaa qawe, waa inagii soo marnay. wa qiila, waxaa la yidhi laa yabtulu, ma burayo, bitakdiibi isfaasiqiin, nin faasiqa hadduu wax beeniyo ku buri maayo isaga. labadii wiil mid ka mid ah faasiq ahaa, ninkii caadilkaa wuxuu yidhi hebel baa dilay aabbahay, mid xun oo faasiq ahaa soo boodayo wuxuu yidhi waa beentiiyo ma dilin, qowlkiisu ictibaarna ma ahayn, faasiqa qowlkiisu xagga sharciga muctabar ma ahayn, lowthkii ma burayo, hadalkiisana waxba laga soo qaadi maayo. wa qiila, waxaa la yidhi laa yabdulu, ma burayo, bitakdiibi faasiqin, faasiq wax beeniyey ma uu ku burayo. walow qaala, hadduu yidhaahda axaduhumaa, labadii wiil midkood, qatalahu, waxaa dilay zaydun, zayd ayaa dilay, wa aakhara laa acrifuhu, iyo qof kale oona garanaynin, sida ku sugnayd ay ahayd cibaarada muxarar, waxaa dilay zayd iyo nin kale oo aana garanaynin, laakiin imaamu nawowi wuxuu ku bedelay wa aakhara, wuxuu ku bedelay wa majhuul, qof majhuula. hadduu wuxuu yidhaahdo waxaa dilay aabbahay hebel ninka la yidhaahdo, iyo qof kale oo aana garanaynin oo majhuul ah, wa qaala alaakhar, wiilkii kalena wuxuu yidhi qatalahu, waxaa dilay camrun, camar baa dilay, zayd ma dilinah, camar baa dilay, wa majhuulun, wa aakhara laa acrifu, iyo qof kaloona garanayn. xalafa kullun, mid kasta oo labada wiil ka mida, waa tanwiintu waa tii cuwad can idaafa ka ahayd, xalafa kullun min alibnayni calaa, wuxuu yidhi wuxuu ku dhaalanayaa calaa man cayanahu, ninkii isagu uu cayanay oo yidhi hebel baa dilay, kaasuu nin walba kontankiisa ku dhaaranayaa, xisadiisina waa qaadanayaa. labadii wiil ayaa waxaa mid ka mida uu yidhi aabbahay waxaa dilay zayd ninka la yidhaah, iyo nin kale oo aana garanayn. kii kalena waa soo booday, wuxuu yidhi aabbahay waxaa dilay camar iyo nin kale oo aana garanayn. lowthkii waa sugnaanayaa labadoodina, nin walba ninkii buu ku dhaaranayaa, qaybtiisana waa qaadanayaa. oo maxaan lowthkan ku sugnay? waxaan ku sugnay ninkaani wuxuu sheegay aabbihii hebel inuu dilay, inuu nin kale la socdayna waa sheegay, ninka kalena ma garanayo. kanna wuxuu sheegay aabbihii inuu hebel dilay, inuu nin kale la socdayna waa sheegay. waxaa laga yaabaa ninkii kaleo la socday inuu kan uu ninkan sheegay yahay, oo midkoodba nin uu gartay ka kalena uu garan waayey, warkooduna uu sax yahay labadoodaba. ninkii la garan waayey camar buu ahaa, oo ninkii hore garan waayey, kii dambena ninkuu garan waayey zayd buu ahaa. saa darteed labadoodaba waa la dhaarinayaa, xoolahoodana ninku wuxuu lahaa buu qaadanayaa. xalafa kullun calaa man cayana, ninkii uu calmaday ayuu nin walba ku dhaaranayaa, walahu wuxuuna yeelanayaa rubuc caddiya, diyadii oo afar meelood loo dhigay qayb ka mida ayuu yeelanayaa. sababtu waa maxay? isaga ayaa wuxuu ictiraafay oo qirtay qiraalkiisii in aabbihii nis maanta uu leeyahay, ille wuxuu yidhi ninkan baa aabbahay dilay, nin kale oo aana garanaynina waa la dilay, diyadii marka boqol halaad bay ahayd, imisuu ninkan yeelanayaa? konton, konton baa loo xukumay, konton baa maqan. kontonkii
labaa loo kala qaadayaa, qayb buu isagu leeyahay, qaybtiisaa loo xukumayaa, qaybta kalena walaalkii bay u hadhaysaa, walaalkii waa inuu ku dhaartaa ninkan. Kii kalena sida oo kale diyadii nis isaga ilgeeyey oo wuxuu yidhi lama garanayo ninkii dilay, nis unbuu gartay, buu gartay, niskii buu ku dhaartay, niskii wuxuu lahaa isagu laba meelood oo meel oo nis kale ah, ruuciisaasu qaadanaya isaguna. Walahu rubucu diya, mid kastoo labada wiil ka mid a diyada afar meelood oo dhiga meel buu qaadanaya. Walow ankara, wuxuu yidhi haddii uu diido, almudaca calayhi, ninkii la haystay, calaa qatlin, dil ninkii loo haystay, allawtha fii xaqihi, xaqiisa lawthkii loo haystay ayuuba diida, wuxuu yidhi anuu kuma jirin. Faqaala, wuxuu yidhi fii suurati lawth, lawthkii loo haystay suuradiisi wuxuu kaga jawaabay, lam akun ma ahayn maca almuftariqiina canhu, dadkii anigu meesha ka tegay oo ka dhaqaaqay maba ku jirinba. Sudiqa, waa la rumaynayaa, biyamiinihi, maca yamiinihi ayaa la rumaynayaa. Maxaa yeelay asalku wuxuu ahaa mudacu calayhiga, isaga dhinaciisa ayaa xoog badan, asalkuna wuxuu ahaa bara'atu dhimma. Dhinacaana annagu hadda waxaan haysanay qariino daahirkeedu muujinaya ninkan inuu wax ka dili dadka. Marka asal iyo waxaa isku hor yimid daahir daciif ah, asalkaa markaa xoog badana la hormarinaya. Nin baa la qabsaday, waxaa la yidhi raggii shalay halkaa ka dhaqaaqay oo ninkii hebel ahaa oo meydkaa uga tegay baa ku jirtay. Wuxuu yidhi maya, anuu raggaa kuma jirin, waa inkiray. Wax markhaati ana lama hayo. Haddii marka wax markhaati a la waayo, ninkaana dacwadii lagu soo oogay, albayinatu cala almudaci walyamiinu cala man ankar, isagii baa marka waxaa la dhahayaa dhaaro, hal dhaar buu dhaaranayaa, dembigiina waa ka dhacayaa. Maxaa yeelay asalku wuxuu ahaa bara'atu dhimma, wax lagu yeelanaya ma jiraan mar haddii markhaati la waayey. Haddii marka markhaatigii la waayey, bara'atu dhimma asal bay ahayd, nimankaas uu isaga qanciyo, hal dhaar uu ugu dhufanayaa. Walow, wuxuu yidhi dahara, hadduu soo baxo, lawthun baa soo baxay biasli qatlin, calaamad muujinaysa meeshaan dil inuu ka dhacay ayaa soo baxday, duuna camdin, aan camdina ahayn, wa khada'in, khada'na aan ahayn. Yacni calaamadu dilkan inuu camdi ahaa ma muujinayso, inuu dilkan khada ahaana ma muujinayso, keliya waxay muujinaysaa dil uun bay muujinaysaa, waa mutlaq qatl. Falaa qasaamata fi lasaxi, meeshaan wax qasaamo la yidhaahdaa ma jiraan. Maxaa yeelay mutlaqu lqatli laa yufiidu lmutaalaba, waa innagii soo sheegnay dacwada qofku markuu soo oogayo dacwo mutlaqa laga aqbali mahayo, soo saamaynaa soo marin. Dacwadiisu waa inay mufasal tahay, mubayan tahay, waa inuu yidhahdaa kas buu hebel u dilay ninkan, maya waxa weeye si khadaa buu u dilay, waa dacwo cadoo mubayan, laakiin dacwo iska faadi ah oo iska socota warkaaga sheekh ma dhegaysanayn. Walow dahara lawthun, calaamad hadday muuqato biasli qatlin, dil asalkii oo mutlaq ah, duuna camdin, iyadoo camdi la sheegin, aw khadain midna, falaa qasaamata fi lasaxi, wejiga saxda wax qasaamo la yidhaahdaa ma jiraan. Maxaa yeelay mutlaqu lqatli laa yufiidu almutaalabata bilqatli. Walaa yuqsamu, wuxuu yidhi la daalin mahayo fii tarafin xubin, qasaamaan ku soo jirnay. Waxaan yidhi dil hadduu dhaco, qofkiina calaamad la helo muujinaysa in dadkan ay dileen, waa lagu dhaaranayaa. Haddii nin gacmo go-aan la arko, calaamadna ay jirta muujinaysa qoladan inay gacmaha gooyeen, ma qasaamaan ka dhigaynaa oo booskan gelinaynaa? Maya qasaamo male, xubno goyntu male, maxaa yeelay nusuusta soo aroortay dil keliya ku soo aroortay, saa darteed dil bay khaas ku tahay. Walidaalika ayaa sheekhu wuxuu yidhi watathbutu lqasaamatu fi lqatli, si uu u anfiyo atraaftii iyo jaraaxaadkii iyo wixii oo dhan. Wuxuu yidhi marka sheekhu walaa yuqsam, la dhaaran mahayo fii tarafin xubin la gooyey, lagu dhaaran mahayo. Maxaa yeelay naska sharcigaa sidaa ayuu ku soo arooray, isaga ayaana la raacayaa. Wa itlaafu maalin, xoolo iyadana sidoo kale la halaagayna iyadana qasaama ka waajibi mayso. Hadduu ninkii yidhaahdo xoolahaygii waxaa halaagay hebel, waxaana itusinayaa cadowgii ahaa agtiisay marayeen, saa darteed isagaan ku duumay, halaga dhaariyo qasaamo weeye laga yeeli maayo warkaa, qasaamada xooluhu kuma jiraan baa laleeyahay. Laakiin dacwadii caadiga ahayd baa laydin furayaa, albayinatu cala almudaci walyamiinu calaa man ankara.
محيل باب القسامة وخاص حديث كان البينة على المدعي واليمين على من أنكرنا وعام حديث كان عام كوي هاي عد كستو دعوة التي مادة مرخاتين لقربه قف كستو للدعويين دار إن وليه حديث كان كلا حديث كعام كأبو خصيصي أو حقوق خصيصي قف هدين للدلو نفتي سلقويو على بنا أي شرتو دعوة دي إن لقرر رأي مدعو عليه يا الله رأي نك مدعي جاها تخصيص كان مركز ضد كان كلام شو قل أصل قاضي بباقة قهانا يا عام كها إلا وحيد في عبد الدور موين في الأظهر قول كقوة جاء إنه قاضنا إن بناء على الأظهر الدون قوانين هروس وشجني محاولة هرتسيدي سام سوا بن آدم بنقرأ نقمينا وحنسوح وشني إن بن آدم كدقنه وديري سلبيحيه سو سامي نسوح وشني الدي مركا الدون كي لديله وديري سين لبيحنا يو وحنسوين إن بن آدم كان راعين إن الله فكان سكان كندرينا فصل وهي يعني القسامة أن يحلف المدعي على قتل ادعاه 50 يمينا وهي وحجري قسامة اللوث بوهرين وقسو تعريفيه هذا قسامة مقيحية وهي وحجري قسامة أن يحلف وين دارته المدعي نكي مدعيها وين دارته على قتل دل وين دارته قتل قاسو ادعاه وشيكتي على غيره قفك لو كشيكتي 50 يمينا كنت دارات بنا دارنيا وحنا الدليل حديث سهل ابن أبي خيثمة في قصة عبد الله بن سهل في الصحيحين حديث كان صور شيقني أو صحيحين ككسونا كأيان الدليل محايا الرسول كحبيل صلى الله عليه وسلم لمنك يهودها لبا أرمون مدبع لقربا إما أن يدوا صاحبكم لأنك صاحب كان ديريس إني بحيان وإما أن يؤذنوا بحرب يأن دقال عن إعلامنه ولا لا دقال مركز ديالي بالغ الربا وحكال الرسول يقول تحلفون وتستحقون دم صاحبكم رواية قاركو وحايا تحلفون 50 يمينا كنتن طارات أي قرار نيسان هذه مركز عن القسامة لو تدين لها النار بالغ الربا دارتا سي وحاويان بوينك مدعيك عمركن دارنا يا وحونا كل دارنا يا هبل إنو ديلي ولالكي كنتن دارات أيونا كل دارنا يا أصل قوحوها البينة على المدعي واليمين على من أنكر لكن هذا وحان أصول نغليني حديث صحيحة ومتفقة أيا كسا عروري نبيك أيانا سيدا حكومي مركو حالينا حديث كان كيهوري وخصيصا يا ولا يشترط وحين الا ما شرطه موالاتها كنتم كاسين حديران على المذهب سيده مذهبك ان كنتم كدارود بدوبد لا سو غليو شرط ماها خوغا با اسغا نسنيسا اوشو بي عبي ساده ولو مركه وحين تخللها شرطي بو خربا فروعدي سينو شيغو ولو تخللها هدي او دخغلا ايمانتي جنون والي با سو دخغشاي او اغماء أمير دوال باصور دخغلو قفكي كوما ايو بغلاي بنا وحو ييري ميشي او جوغا ايو بنا او كدسيا على ما كان وحي او اها اي ميشي او مريي هلكي بو كسي وديا فلا يجب الاستئناف انو هدا مر عصب بالله ومد عصب لوغما باهنا ما لم يشترط الموالات هدي اي قولدان شرط ايسن ميشي سو غيلينن او سن كا اقبلين وحو يري هدي اسو دارانيا 10 مركو كدفتي با قفكي او واشاي با ballo sugaya waagu soo miirsado ba 20 ka kala la liqsiinaya bilow 10 ka hor waxii waalay ahade inuu baqaal laga yaabo marka dambo u yiraahdo dhaar dambo noqon maahay sidoo kale hadii uu kooma galo markuu 20 ku dhuftay waxa leey koomada 20 ka inay geliyeen ba laga yaabo soo miirsado marku soo miirsado qira la leeyahay hadii qiran waayo 10 ka kala la liqsiinaya kooma kale iyo ka dana hadu rabaa galo ولو ما تهدو دنتو وحو يري لم يبين وارثه وارث ولو ما تهدو دنتو نكي دارنايي لم يبني كدسي ما ماشي كسي دسي مايو وارثه وارث كيسو على الصحيح وجهه صحيحه نكي كوما ما بغلينه
tobankii dambe markuu bilaabay, tii hore koomu galay labaatankii hore, tobankii dambe markuu bilaabay naftii baaba ka hadayba. Waarithkaa loo yeedhiya waxaa leeyahay dhaaro, ilan meesha waxaa ka muuqata dulmi in meesha ka jiray. Hadduu dhaaran waayo diyadii baa lagu yeelanayaa, haddii uu dhaartana waxaa laleeyahay isaga konton cusub la imo, maxaa yeelay laba qof bay kala ahaayeen, kanna waxaa laga yaabaa toban markuu marayo inuu kooma galo, marka isagana kontonkiisa la liqsiinayaa. Walow maata alawal, qofkii hore hadduu ama maata alxaalif, ninkii dhaaranaya hadduu dhinto, lam yabni calaa maa sabaq, wixii horeeyey ku dhisi mahayo, halkii ka sii wadi mahayo, waarithuhu ninkii dhexlayay, cala saxiixi, wejiga saxiixa. Maxaa yeelay aymaantaani kalxujati alwaaxida, hal xujo ayay la mid tahay. Hal qof marka xujada hadduu leeyahay waa la ogol yahay, hadday iska daba yimaadaanna waa la ogol yahay, laakiin hadday laba qof kala noqdaan, laba dacwo iyo laba xujay kala noqonayaan. Saa darteed xujo waaxida afar markhaati haddaa wadatay, afarta midba maalin baa keeni kartaa. Shardi maaha inay hal maalin dabada isu galaan. Walow kaana, wuxuu yidhi hadduu ahaada lilqatiili, ninkii la dilay waratha, dad dhaxlaya ayaa jirta, wusicad waa la qaybinayaa dhaarihii bixasbi lirthi, sida loo kala dhaxlayo dhaaraha qasaamada, marna waxaa dhaarta mudaciga, marna waa marduudo oo mudacu calayhigii ayaa dhaaranaya. Maxaa yeelay rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa inagii soo sheegnay xadiidkii saxiixa mutafaq ahaa fi qisati cabdillahi bnu sahl, inuu yidhi konton dhaarood baa laydinka rabaa, kadibna waxaa laydin siinayaa dhiiggii saaxiibkii. Markay diideen wuxuu yidhi, yahuud baa marka isbari yeelayso konton bay isku bari yeelaysaa. Marka dhaartii haddii qoladan diido waxaa lagu celinayaa qoladii kale, labada qoloba marka konton konton baa laga rabaa. Farqiga marka u dhexeeya wuxuu yahay, kontonka mudaciga laga rabo waa konton dhaarood, hadday ay ahaayeen konton nin yihiin, nin walba hal xabuu dhaaranayaa, hadday laba yihiinna nin walba shan iyo labaatan, haddii ay dhaxalka ku kala badan yihiinna say dhaxalka u kala badnaayeen baa loogu kala badinayaa, laakiin kontonka un baa la qaybinayaa. Amaa kuwan xagga mudacu calayhiga ah, nin kasta waxaa la rabaa inuu isberi yeelo, konton buu nin walba isku beri yeelayaa, iyaga konton loo qaybin maayo, nin walba konton baa laga rabaa. Maxaa yeelay nin walba inuu isberi yeelaa la rabaa, waxaana lagu beri noqdaa konton dhaarood. Qoladana waxay rabeen dhiiggoodu inuu sugnaado, dhiigguna wuxuu ku sugnaadaa konton dhaarood, ama hal nin ha wada dhaho ama ha qaybsadaan. Saa darteed ayaa wuxuu yidhi, walow kaana liqatiilin, qofkaa wuxuu yidhi kaana lilqatiil, ninkii la dilay waratha, dad dhaxlaya hadday jiraan, wusicat alaymaan, dhaarihii waa la qaybinayaa, bixasbi alirthi, say dhaxalka u kala lahaayeen xoolaha loo kala badsanayay, wajubira waana la kabayaa almunkasir, maxaa yeelay alkasru yujibal aslan, meeshaan dhaar haafa lama ogola. Raggii markii loo qaybiyo haddii qaarkood jajab ku soo aado, dhaar dhammaystiran baa laga qaadaya, maxaa yeelay yamiintu waa juzun laa yatajazza. Wa fii qowlin, qowl wuxuu yidhi, yaxlifu kullun khamsiin, maya mid kastaaba sida mudacu calayhiga marka lagu celiyo, nin walba konton baa laga rabaa, nin walba konton dhaarood ayaa laga rabaa, ka horaana qawi aan. Walow nakala, wuxuu yidhi hadduu diido axaduhumaa, midkood baa ka baqay dhaarihii, xalafa alaakhar, kii kale ayaa dhaartii ku dhufanaya, khamsiina konton buu dhaaranayaa, liistixqaaqi diya, si diyadii loo mutaysto konton waa in la helaa. Labadii nin oo walaalaha ahaa ayaa midi wuxuu yidhi, anigu waan dhaaranayaa, konton baan ku dhaaranayaa hebel inuu aabbahay dilay. Kii kale wuxuu yidhi, anigu kuma dhaaran karo, hebel aabbahay inuu dilay konton dhaarood ma mari karo, dhiigguna wuxuu ku sugnaadaa baa nini konton dhaarood, konton dhaarood baa ninkan la marinayaa. Konton dhaarood markii la mariyo, qismadii isagu uu lahaa buu qaadanayaa, ninka kale qaybtiisii lama siinayo, maxaa yeelay ninka kale qaybtiisii waa ka baqaysow, waa baaqi bay ku aanaysaa, hadduu dhaarto waa la siinaya, haddii kale meesha saasi ku tegaysa. walow nakala axaduhumaa xalafa alaakharu khamsiina oo min addiya, khamsiina ayuu dhaaranayaa, baan ujeedaa yamiin ah ayuu dhaaranayaa, wastaxaqa waana mudanayaa xisatahu min addiya, xisadiisa diyada ana waa mutaysanayaa, maxaa yeelay khamsiina waa xujada qofkan dhiiggu uu ku sugnaan karo. walow qaaba hadduu maqnaada axaduhumaa midkood, xalafa alaakhar, kii kale ayaa wuxuu yidhi dhaaranaya, khamsiina konton buu dhaaranayaa, wa akhada xisatahu, isaguna xisadiisuu qaadanayaa, ka kalena markuu yimaado baa konton la liqsiinayaa, hadduu dhaarto isagana xisadiisaa la siinayaa.
وإلا إن لم يحلف حديث سأوصن دارنين مذي ومقن يهي كي كلا ما دارنين صبر وصبر يا للغائب كي مغناب أسوغ يا صبر يا كي مغناب ركو يمادو كنتم كي شو دارن يا وحو قادن يا حسديس كان هدو بقو حوال السين ما يهدي وضع دارتان ديدي وكامل على السين يا والمذهب عند الشافعية مذهب كوحو الوحوية عند الشافعية أن يمين المدعى عليه قتل لنك الله يستو إنو وحد لي بلا لوثين استقوا وح على مدى قرناء سنترين 50 وكنتم واي وحال لها يمين الدم بالها كنتم أراد بالغرفانية والمذهب عند الشافعية أن يمين المدعى عليه قتل لنك الله يستو الدل وحا دارها لقرب إن تهي دارها إنو اسكو كريالو بلا لوثين وحويرات قرينا اني سنجيرين 50 كنتم وي 50 داس كل ود خبر ودا الدين ان لو قبسدو انو نين ديلي لوثن ما جيرو مرخاتنا لما هيو كنتم دارود بو دارانيا بنانكا لغا مريا والمردوده واليمين المردوده يمين تل سوعليي منه من المدعي عليه با لغا سوعليي على المدعي بان لغا سوعليي 50 يدن كنتم وي دارت مردوده انا وكنتن يدنا نكي مدعو عليه قاها مدعي قوى دارت الغلها مدعي قوى بقي مدعو عليه قوى كعليني مدعو عليه قوى بقي مدعي قوى ديبه شو عليني وان الدار ورياها كنتن با استغنى لك الرواة إلا ان دارت هده وقل ايو ودارت مدعو عليه قوى دارت سنة وحايا كنتن بينك استاهايد بارك كنتن كوى انو استغنى قول رفتها واليمين وحي لدارتي المردودة إلا سعليي على المدعي بل سعليي من المدعى عليه بين كسر نقطي 50 أيضا كنتم وي أو على المدعى عليه مدعو عليه بل سعليي ومن المدعي بين كسر نقطي مع لوث أيضا لوث وضعت 50 أيضا كنتم وي واليمين دار ومع شاهد مرخاتي لسعودانا 50 وي كل وحاس عدن كنتم كنتم وي لنعك الأمر وحانا دارها إن كنتم يهين لو قادنا يا حديث كي وانصور شيئنا يا وحقوجة الرسول كي وحيني صلى الله عليه وسلم تبرئكم يهودا لمنك يهودا إلى هذا ب50 يمينا كنتم دارات أي إذن كبريالي ويجب وحيني وحواجب بالقسامة داره وحواجب في قتل خطأين قتل أو قفنا لقول دارنا يي أو شفع عمد لقول دارنا يي دية دية كواجبيس دية ذا سنة على العاقلة قبيل كأي الله صاري وإنك هرب صوش يقني رسولكم وحيد صلى الله عليه وسلم إما أن يودوا صاحبكم إن الدية ذي صاحبكم بحيان وإما أن يؤذنوا بالحرب إيا إنا إمارة الدقال وديار قروبان لابد أن بدون هكذا قاتان تحلفون وتستحقون دم صاحبكم مركب حا مركب كذا لا نيسا إن قتل قسام هذا هذو خطا يهي شبه عمد يهي وحال بحنا يا دي على بحنا يا على العاقل أنا لقى قاضي حديث كنا وحديث متفق ولو ادعى هذو شابته عمدا وكس بلوث مع لوث لوث للصعدة على ثلاثة سدح قف أي وكل شابتي فحضر أحدهم مت سدح يكمل أي يمد أقسم عليه 50 كنتم بقرار يعني وأخذ وحون قاضنيا ثلث الدية دية دي صدح مير الله لقي ميشد أيو قاضنيا وحي إنك هدو قرارت عمدي بكشاك وحي إنك كان كسب أدلي صاحبك قرقي سورتي سانا لقى هلي وقرنا موقتا إنك إنو سوق أدلي عدو نواءها لوثبا ميشي يال صدح نبين أهايين ننك مذا الله هيا كانوا كل دارنا يا كنتن دارات محي لي وحكوس سجنان كذا كنتن حجد كدبنا أنت حق أولها أو ثلث كائد بقاضنا يا على القول الجديد وقول كجديد كان قول كقديم كإمام الشافعي وحليه هاي ما يوحى قاضنا يا كنتن مركم قاض عليه القصاص قول كجديد كإمام الشافعي وحليه هاي سيدا وقصام ضي لوثكو مرنا عمد من نقنكره ماشي ما دام تهون وحي إسكيهين دارنا لغو دارتي ديك إسلام سعيار عيار لغو مقالو الحدود إدروا الحدود بالشبهات حديث كاسو قاتي سادرت اللوم الدوان كري ديكم بالا بحنية قولك جديد قديم كاوحولي إمام الشافعي
maya hadii uu kontonkiisa ku dhaarto ninkii waa dilayaa, saddexda ninba waa la dilayaa, mid walba konton baa lagu dhaaranayaa, kurkaana la dheereynaya. waxaan u daliishanayaa imaamu shaafici xadiidkii, waa xadiid mutafaqo rasuulku ilaahi sala allahu alayhi wasalam, nimankii yahuudda ahaa, haddii aad konton dhaaro dhaarataan, wuxuu yidhi tusallamu birrummati, ninkan hoggaankiisaa laydiin dhiibayaa. taa macnaheedu waxa weeye ninkii fartaa laydinka saaraya idinkaana dilanaya. waxaa kale oo iyadana laga warinayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam ree bani nasr ibnu maalik bin nadr ibn maalik, in nin saasoo kale lawtha oo la dilay inuu nebigu qisaas u dilay, labadaba waa la wariyaa. marka qowlkan qadiimka ah axaadiista ayuu qaadanayaa. kan kalena xadiidkan saxiixa oo tastaxiquuna damba saaxibikum ayuu wuxuu ku xambaaray lawtha oo dhan inuu kulligii noqonayo uusan noqon karin camdi qisaas. fain xadara aakhar, ninkii kale hadduu yimaado oo wa ankara uu diido, aqsama calayhi 50, konton buu isagana ku dhaaranayaa. wastaxaqa thuluth, thuluthka luu iyo meeshaana ku mutaysanayaa. kii saddexaad ma sheegin. in xadara thaalith, kii saddexaad isaguna hadduu dhaarto hadduu yimaado wuxuu yidhi aqsama calayhi 50, konton buu isna ku dhaaranayaa. wastaxaqa thuluth alakhiir, thuluthkii u dambeeyeyna waa qaadanayaa, hadduu iqraarana thuluthkiisu ka qaadanayaa. wafii qowlin, qowl wuxuu leeyahay maya 25, may ragga dhaarta u qaybiyo 25 uga dhig, oo 25 ha dhaarta ninkaan. konton soo ma ahayn, ninkii hore wuxuu dhaartay konton buu dhaartay. hadduu kii hore konton dhaartay, dhaartii nis waa tagtay, xoolaheediina waa la qaatay. ninkan 25 soo hadhay, 25 ha la dhaariyo. wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay maya yuqsamu 25, 25 ayuu dhaaranayaa. maxaa yeelay labadoodu kaannamaa laba nin oo wada joogay ayaa laga soo qaadayaa. ninkii horena 25 baa tiisii laga soo qaadayaa, 25 kale waa hadu, isagana 25 baa la dhaarinayaa. in lam yakun dakarahu fi lyman wailaa fayanbagi liktifaau biha binaan calaa sixati lqasaamati fii qaybati lmudaci calayhi wahuwa alasax. halkan wuxuu uga jeedaa waa binaan calaa maa sabaq. waxaan nidhi konton dhaarood ayaa laga rabaa qofka mudaciga ah, hadday tiro yihiinna waa loo qaybinayaa, sidaasaan isku ogeyn. qowlkan kale wuxuu leeyahay maye loo qaybin mahaye, ee hadday tiro yihiin oo midkood maqan yahay, qaybtii weli sidiiba u jiraysaa, oo ninka kontonka dhaartay ninka kale 25 baa la siinayaa. qowlkan wuxuu leeyahay maye dhaaruhu marba hadday dhaceen, kontonkii dhaarood hadday dhacday, diyadiina ay sugnaatay, nimankan dambe oo hore oo labada ah waxba dhaaro loogama baahna. wax dhaaroo dambe oo looga baahan yahay lagu dhaaranayaa ma jiraan, maxaa yeelay konton bay xujad ahayd, kontonkiina waa la helo, ninkii hore ayaa helay. laakiin bishardi waa inuu isaguna sii sheegaa oo yidhaahdaa waxaa dilay qofkii oo weliga u ahaa oo hebel hebel ahaa oo dhintay, waxaa dilay hebel hebel iyo hebel hebel ayaa dilay, konton dhaarood waa inuu sidaa ku maraa. saddexdoodiiba marka dhaartii buu wada geliyey kontonkii, maadaama saddexdoodiiba kontonkii dhaarood uu mariyey, saddexdii ninba waa ku sugnaatay, kontonkaa dhaarood baana xujada sugay, saa darteed dhaar dambe looma baahna. wuxuu yidhi waa in lam yakun, marka aan dhaarinayna ninka dambe iyo ka labaad iyo ka saddexaadba, waa in lam yakun hadduusan ahayn dakarahu inuu xusay ninkii hore fil aymaani dhaarihiisii kontonka ahaa, wa ilaa hadduu ninkii hore dhaariya kontonka ahaa uu ku xusay, fayanbagi waxaa awlaa aliktifaau biha, dhaaraha hore in lagu kaaftoomo, binaan innagoo ku dhisayna calaa sixati alqasaama, dhaaruhu inay ansaxayaan fii qaybati lmudaci calayhi, mudacaa calayhi, ninkii dacwada loo haystay isagoo maqan in lagu dhaaran karo innagoo qowlkaa ku dhisayna, wa huwa alasaxu, waana wejiga saxdaa. wuxuu yidhi ninkii hore hadduu konton ku dhaartay, saddexda ninna magacoodii uu wada sheegay, ninkii dambe iyo kii saddexaad labaduba hadday yimaadaan dhaar dambe lagu celin mahaye, waxaa la samaynayaa intaa hore ayay diyadii oo dhan ku sugnaanaysaa, diyadana saasaa lagu wada qaadanaya. nin walbana waxaa la leeyahay niskaaga iska keen, dhaar dambe loo noqon mahaye, thuluthka ay keen. maxaa yeelay arrintaa waxaanu u daliishanaynaa dhaarta qofku isagoo maqan dacwada waa lagu soo oogi karaa, waana dhaartana waa lagu dhaaran karaa. marka nimankii iyagoo maqan baa lagu dhaartay, dacwadiina waa sugnaatay, xujadiina waa dhacday, wax dambe oo dhaar oo loo baahan yahay male. waman istaxaqa badala damin aqsama
ولو مكاتب لقتل عبده. الكلام حكى علينا ضابط استحقاق الدم في القسامة حوية ضابطك سيدا أذوق هذا ديك القسامة وحيد ومن قفكست أو استحق بدل دم ديك بدل كيسي حق ويا شيء أقسم وعطارنيا ولو هو هذا مكاتب ولو كان المقسوم كان الحالف نين كان دارنا يهبا هذا مكاتب نين مكاتب هذا أو لقتل عبده أدون كسيو دي لكو دارنا نين كمكاتب مكاتب وحق له إنه يحمل كيو واشق يستمرك أدون بملكي أدون كسيو دي لي أدون كسيو حانش هذا لقد دي لكو دارنا حتى هذا نين كاسي وحالا قربا نين كان دارنا أو هؤلاء الله إيمانية، نك دم كقادة نيانو كيدا، نك سدار تلقوله، ومن استحق بدل الدم، لي قبدل كيس نك قادة نيا، أقسم ودارنا يا، ولو مكاتب مكاتبها هذا نا، أو لقتل عبده أدون كيسي إنه دلي، كل الدلي ونو كيدا، كدارنا يا، محايا لبدل كيس كقادة نيا مر كدارته، مر كنك استوى لي كان قادة نيا، أيا وحلقوله دارها قسامة من الوساس. ومن ارتد قفك قالوبه فالافضل سيده فضلك بدن تاخير اقسامه داره سئل دب دبوي ليسلم سوء اسلام كان فان اقسم لكن هذو دارته في الرده سوى قال صح وان صح على المذهب سيده مذهبك قفك هدو قالوبه دارنا لوغه بحنا خوغا با لدب دغيا انتو بقيو دارته كبقيا اسلاميده ايمانيس لكن سو هذه الأمور مرتدة دينك قالوا أمور مرتدة دار محي وشيء جيسي كوبيا وعبد ماي أروك أقول قرينا يا هذه أي نعلا بس إن لا دار يوم دارته حوي نك الأولها ودارتي أحكام الشرع عن نك هم وقدر رئيسة صادرت شروطه وعلى جهلي حكم كنا وسعنا يا رسولكم صلى الله عليه وسلم يهود بدارنا يسويين يهود حوي وأنا ما كفرت أو مشركين الحمد لله إلهي يا رسولك سحر جود جوي ومن ارتد وحي نكي قالوبا او ردوبا اله بان كم بان قال له فالافضل يعني في الاولى سيدا اولها تاخير اقسامه بحافي عن ان داره سلا دبدغو ليسلم سو اسلام نكاني ومركا كدب او دارتو فان اقسم لكن هدي بان دعلا او دارتو في الرده سو قال صح وان صح على المذهب كما اقر الرسول صلى الله عليه وسلم داره نوانك يهود وصول رسولك هو إقراري أو صحي أو أقلاضي إنه دارتان هذا نوانك ديذي لهين ومن وحوي لله وارثة قفك واحد حلبة الله وارثة له واحد حلبة اللهين لا قسامة فيه واحد قسامة وقفك الوية لنا يا مجران قفك دحلك سيعد على إسامة مجران مسلمين تقرن بعد دحلك سيسكالي ديجي سنالو دارتالي The Muslims are not the same. ما يدنا لما أقبل فرح على قاضية ومن وحي لا وارثة له عذو حشقفك عن لهين لا قسامة فيه وحويرات دار ملنك والحرياء حبسك على الله دقيا بحي لدتك دارا لها بوحي أنه شيء مستحيل فصل إنما يثبت موجب القصاص بإقرار أو عدلين والمال بذلك أو برجل وامرأتين أو بيمين الكان وحنا كجلينا موجب القصاص وحيابها قصاصة واجبية ومن البينات عضيمها واجبنا إياه إن قف كان لا سوق قصاصه ويرشق رحمه الله إنما يثبت وحسقنا يموجب القصاص قصاصة وحي واجبنا يوحق سقنا إياه بإقرار قف كان دوقرت هب الآن الدليل هدول إلى هذا وركوا على ماضي وأقوى حجوي قفكي أو حية أو عافمات قبا أو حبقة بين إنه إقرار أو أمس عدلين أما لما قفوا عادلين
waa quwada labaad xagga xujada iyaduna maxaa yeelay waa daahir qawi a weeye labada qof been waa sheegi karaan laakiin sida daahirka laba qof caadilina been ma sheegaan marka iyadana waa xujo labaad labadaba waa qisaasbaa sugnaanaysa hadday dhahaan hebel baa dilay annagaa u jeedna u kasbuna u dilay kurkaa la dheeraynaya hadday ka noqdaan waa inagii soo marnay walmaalu wuxuu yidhi bidalik wainamaa yahbut muujibu lqisaas qisaasta wax waajibinaya muujibu lmaal baan u jeedaa badal alqisaas wainamaa yahbut muujibu lmaal xoolaha waxa waajibinaya bidaalika kaan soo sheegnu ku sugnaanaya oo qofkii xoolihii deyntaa lagu lahaa hadduu qiro waa sugnaanayaan hadday laba qof oo caadiliina ay yidhaahdaan annagaa markhaati kaa in lagu leeyahayna waa sugnaanaysaa wainamaa yahbutu muujibu lmaal xoolaha waxa waajibinaya bidaalika labada aan soo sheegnay ku sugnaanayaa aw birajulin wa mra'atayn xoolaha intan zaa'id la ah xooluhu waxay kaloo ku sugnaanayaan nin iyo laba haweena aw birajulin wa yamiin ama nin iyo dhaar ayay ku sugnaanayaan xooluhu qisaastu hawsheedu waa adag tahay haweenka madkalku male maxaa yeelay xuduud weeye idrawul xuduuda bishubahaad baa la yidhi haween markii lama soo geliyo dhaar iyo nin isku lamaanna iyadana lama soo gelinayo qisaas wixii ah labadaa midna looma ogola qisaas waxaa loo ogol yahay iqraar iyo laba qof oo caadiliin ah iyo dhaarihii aan soo sheegnay qaybo ka mid a inkastoo khilaafu ku jiro amaa hadday tahay dacwada laysu haysto xoolo xoolaha hadda maxaan uga jeednaa waa diyo diyadii waxaa laysu haystaa khada diyo shibhulcamdiyaa laysu haystaa diyo kasta oo laysu haysto xoolo weeye waxa meeshaan hadda la waajibayo xukumayo xoolahaas waxaa geli kara markhaatigooda nin iyo laba haweena waxaa geli kara maaragtay nin iyo dhaar ayaa geli karta intii horena waa geli kartaa aw wuxuu yidhi birajulinin iyo wamra'atayni aw amase biyamiinin birajulin wayamiinin waxaana loo deliishadaa yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh waa ku alle leeyahay marka fain lam yakun rajulayni farajulun wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa wixii laga hadlayay marka dayn iyo xoolay ahayd xoolo oo dhan marka baabkaasaa la geliyey walow wuxuu yidhi cafa haddii uu cafiyo can ilqisaasi qisaastii ayuu cafiyey liyaqbala si wuxuu yidhi uu aqbalo qaadigu ama liyuqbala si loo aqbalo xujadiisa lilmaali rajulun liyaqbala rajulun si uu qaadigu rajul u aqbalo lilmaali xoolana uu ugu aqbalo wamra'ataani iyo laba haweena lam yuqbal la aqbali mahayo ninka xujadiisa fi lasaxi wejiga saxda ah ninkii wuxuu keensaday markhaati nin iyo laba haween iyo nin ah wuxuuna yidhi ninkan hebel hebel ah hebel baa dilay uu kasbuuna u dilay waxaa la aqbali mahayo laba haween iyo markhaati waxaa lagaa rabaa inaad keensatid laba nin oo caadiliin ah ama ninkii uu kuu qirto wuxuu yidhi war labada dhinacba yaadan seegine haddaa hadda qisaastii weyday xoolaha aada heshiday waxaad samaysaa cafi wuxuu yidhi waa cafiyey ninki xoolahaan ku cafiyey qoladii tolka ahayd dacwadii waxaan rabaa inaynu furno oo aynu gallo nin iyo laba haweenu keenay meesha ama nin iyo dhaar buu keenay waa xeelad soo ma jeedin la aqbali maayo warkiis waa lagu celinayaa walow wuxuu yidhi walow cafa wuxuu yidhi can ilqisaas qisaastii haddii uu cafiyo liyaqbala rajulun ama liyaqbala alqaadi qaadigu inuu aqbalo lilmaali xoolo inuu aqbalo rajulan nin iyo wamra'ataani laba haweena lam yuqbal la aqbali mahayo fi lasaxi sida saxda ah liyuqbala waa dhihi kartaa majhuul ah liyuqbala rajulun wamra'ataani nin iyo naag in la aqbalo lilmaali maalka loo aqbalo labadaba waa dhihi kartaa lam yuqbal fi lasaxi wejiga saxda ah ma la aqbalayo walow shahida wuxuu yidhi haddii uu markhaati kaco huwa ninkii iyo wahumaa labadii haweenka ahayd bihaashimatin laf la jebiyey bay ka markhaati kaxeen qablahaa haashimadana waxaa ka sii horreysay iidaaxun laf cadaad lam yajib waajibi mahaya arshuhaa arshu lhaajima cala almadhabi sida madhabka ah wixii waxaan idhi xuduuda
haweenku baab kuma leh, ma soo dhex galaan. Nin baa marka wuxuu yidhi iyo laba haweena iyo waxay yidhaahdeen hebel annaga u jeedno, budh iyo qool weynaaday ayuu hebel madaxa ku kala jeexay, laftii baa caddaatay, kadibna way jabtay. Haddii dhihi lahaayeen laftii baa jabtay keliya, xoolaha meesha ka sugnaanayo oo nin iyo laba haween weeye waa la aqbali lahaa. Laakiin hadda waxay sheegeen in qisaas ay jirto oo laftii ay caddaatay oo kasbu ugu dhufteena qisaas baa ka waajibaysa xuduuda. Khalaas, qisaastaasi ma laazimayso, tii kalena tabac bay ahaydeen, iyaduna ma laazimayso. Wataabicu taabic, maxaa yeelay yathbutu fi tabac maa laa yathbutu istiqlaalan baa hore u sheegnay. Walow shahida huwa, wuxuu yidhi ninkii iyo wahumaa labadii haweenka ah bihaashimatin laf la jebiyey ayay qireen, qablaha waxaa ka horreeyay idaax, lam yajib arshuha, arshigeedu ma waajibayo calaa almadhabi, sida madhabka ma u waajibayo. Walyusarixaa caddeeyo ashaahidu, ninka shaahidka biddacwa, dacwadaha caddeeyo, dacwadiis waa inay tahay dacwo waadixa. Falow qaala, hadduu yidhaha darabahu bisayf, sayf buu ninkan ku dhuftay, fajaraxahu waa dhaawacay, famaata waa dhintay, lam yathbut, dhiiggii ma sugnaanayo, xataa yaquula ilaa uu ka yidhaahdo maata, wuxuu dhintay minhu dhaawacaas, aw qatalahu, ama isagaa dilay. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa dhaawaciisi waxaana inuu u dhintay, marka warkaagu waa inuu cad yahay, wuxuu waa dacwo. Walow qaala, hadduu yidhaha daraba ra'sah, madaxa ayuu ku dhuftay, fa admaahu, dhiig buu kaga keenay, aw saala damahu, dhiiggiisi baa dareeray, sabatan daamiya, waxaa sugnaanaysa daamiya ayaa sugnaanaysa, maxaa yeele dhiiggii waa caddeeyey ninkaani. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa limuudixatin, laf cadaad, darbahu, ninkii inuu ku dhufto oo fa uudaxa uu caddeeyo, cadma ra'sihi, waxaa la rabaa suurada markuu sheegayo qaabka dacwada u ka hadlaya. Ishtaradu, waxaa shardiya limuudixatin lidacwa muudixa, markuu muudixa dacwadeeda sheegayo inuu yahay darabahu, wuu ku dhuftay ninkii, fa awdaxa cadma ra'si, madaxa laftiisi baa caddaatay, siiqadii baa lagu laqinayaa. Wa qiila, waxaa la yakfi, waxaa ku filan, awdaxa ra'sah, madaxiisii buu caddeeyey, oo meeshii cadma ra'si laftii buu ka saaray. Marka awdaxa ra'si mar hadday tahay mafhuum weeye laftii inay tahay. Wayajibu, waxaana waajiba, maxalluhaa, bayaanu maxalliha, booskeeda inuu caddeeyo, iyo wa qadrihaa, qadriga ay leedahay, liyumkina alqisaas, si qisaasii suurtagal u noqoto. Wuxuu yidhi waxaa waajib ah, wayajibu, waxaa waajiba, bayaanu qadrihaa, qadarka ay la-eg tahay muudixadu inuu sheego, wa maxalihaa, iyo booskeedii, bayaanu maxalihaa, booskeedii, iyo wa qadrihaa, labadaba waa inuu sheego. Oo dantaan leenahay waa maxay? Liyumkina alqisaas, marka la qisaasayo si qadarkaadi u caddaado. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.